haddaad shabaab aragtid waa mashruuc dil ah oo adiga ku dili rabo ama dadkaa jeceshaa dili rabo. mashruuca dilka haddaada amba waa in la dilo amba la qabto, wax kaloo leeyahay malah. dad soomaaliyeed oo masaakiin ahoo muslim ahoo, midka ugu xun un mid noloshiisa raadsanaya uu yahay amba mid tacliin inta dhammeeyey shahaadii qaado markhaati furka qaada islahaa ayay ahayd. dadka meeshaan lagu baabi'iyey markii ugu horeysana ma ahan oo shabaabku ay sameeyaan wadaan. markaad geeska ka soo bilaabid ilaa aad ka dhammaysatid goob ayaan qarax lagu sameyn amaan qof lagu gaadin haba yaraatee ma jirto. laakiin waxa la yaab ka leh waxa ay tahay islaamka nebi maxamed la soo diray sida dhabarkeenna ka muuqato waa in la yidhaahdo. sartaasi ay maanta tahay waaye ee shalayta siday ahayd ma ahan in la yidhaahdo. degaankan hadda meesha aan taaganahay oo maarata qashinka laga xaaqaayo islaamnimadii nabiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam lala soo dirayaa saan ah in la yidhaahdo ayaa waxay ka weyn tahay wixi ay sameynayeen oo idil. dunida islaamka 2 bilyan lagu sheegaa meel sidaana diin ah dadka muslimiinta ay ogol yihiin. wadadan 14 waa la qarxiyey, xargaha isaamaha ardayaa saasoo kale loogu lahay waxbarasho inta heshay bixi rabto, saxaafi intaasoo jeeraa la galay, kasii xagga meelaan la tegin ma laha. in la yidhaahdo arrimahaas ayaa diinta islaamka oo nabiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam lala soo diray maarsa nag ilaa raxmat alcaalamiin naxariistii lala soo diray sidaana naxariis ah oo daartaas gadaasheeda ka muuqato middaan muraayada ah dadkii masaakiinta ahay shaqaysanayay amba qof kastoo soomaaliya oo meesha maraayo la dilay ilaahay siduu ka raali yahay ah. horta waa diintii oo lagu been abuuranaya. risaalad ama fariin ku salaysan dil oo dunidu ka guulaysatay haba yaraatee ma jirto. dadku waxay ku tartamaan in waxa la isla qabto, dadku waxay ku tartamaan inay wax bartaan, dadku waxay ku tartamaan nolol waxa in la keeno. laakiin waxa aad ummadda soomaaliya ku soo kordhinaysa hadday un dil un ay yihiin hadda ka horna waan ka sheegay meedii waxaan idhi shabaab waxaan leeyahay dalka maxaa ku soo kordhisaan. qof kastoo soomaaliya marka maanta waxaa u jeedaa shabaab waxay dalkan ku soo kordhin karaan, waxay ku soo kordhin karaan meeshaan waxyaalay ku soo kordhin karaan. 14 October wixii ay sameeyeen ay ku soo kordhin karaan, daartaas hadda ka horsay ka dhigeen ay ku soo kordhin karaan, dadka ay meeshaan ku laayeen ay ku soo kordhin karaan. intaas in ummadda anfacdana ma ahan, in dadka muslimiinta diinta loo nisbeeyana waa dembi qofka soomaaliga. marka hadda ka hor anoo wasiirka warfaafinta ah ayaa saq dhexalay weydiiyey, markaas waxaa yidhi afkaartoodu waa qaldan tahay, iyaga niman xisbulislaam la dhihi jiray, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka soomaalidu rasaasa aridaysaan waa ka badan yihiin iyagaasoo haraa idinkana meeshaa ka baxaysa. kacdoonka gobollada ka socda halkan wuu ku imaanaa, waayo dadku waxay ka qancayaan haddii qofku noloshiisa uu xilan lahaa nool uu xisho malah. qofka gurigaas daartaas dabaqaa jooga shalayto oo nabadda ku joogay oo wax uu galabsaday aan garanayn ee gurigiisaas loo jabiyey ee isaga laga yaabay inuu ku dhex yeelaway oo ku dhex dhintay dadkii meeshaan marayay, haddii aad iska daysid xataa waxaa laga yaabaa waddada adoo maraysa inay wixii ay yimaadaan oo qarax lagaa daba keeno. marka gobollada dadka joogo oo ay cidlaysteen way ka qancaan, dadka magaalada joogo ay gaadaanna gobollada waxay ka sameeyaan bayna la rabaan. marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo soomaaliya haddaad shabaab aragtid waa mashruuc dil ah oo adiga ku dili rabo ama dadkaa jeceshaa dili rabo. mashruuca dilka haddaada amba waa in la dilo amba la qabto, wax kaloo leeyahay malah. mashruuc wax dil ah waa in loo aqoonsado qof kasta oo shabaab ah. qofkaasi beer ma falo, baabuur ma wado, ma shaqeeyo, wax ma daaweeyo, wax ma dhoofiyo, wax isuma maslaxo, wax kalama maslaxo. mashruuc oo wax dil ah, wax dumin ah, wax qarxin ah waay. marka qofka noocaasa waxaa la rabaa in mashruucaas loo aqoonsa. haddii loo aqoonsa maxaa ka dhalanaa? intaa isu gudil inaad dishidaa ka dhalanaysa, cidda inaad qabatidaa ka dhalanaysa. qofka hadduu kula daris yahayna amba ciidan soo raadiya madaxweyne hadda ka hor uu ka hadlaya waa la kortagaa ee adoo la joogayaan lagu imaana, amba ciidan soo raadiyaa ku imaana, amba asagaa wuxuu isku xilxilaa intay ku qarxaan dhibka kusoo gaara, amba meel kale adigoo maraysa oo meesha wax u wadayo kaa korkeena. ilaa asagu mashruuciis waa in wax la dileen. waxaa naga go'an ummadda soomaali haddaan nahay inaan diinta beenta laga sheegaa diidno oo diinta inay naxariista aan sheegno. waxaa naga go'an inaysan na cabsiin. waxaa naga go'an in aan kalsoonida ilaahay aan ku qabno darteed aan ka diidna nimankaasi waxay u socdaan. nololaan mudannahay, sharafaan mudannahay, meelaan nabadkuwa noolaan mudannahay, meel cinwaan noo noqotaan mudannahay oo aan soo aadno.
kaalmada gargaarkan ha laga qayb qaato, qof kastoo Soomaali ah oo meel joogana hal shay qalbiga ku xirto, nimankaas iyo Soomaalinimo iyo dal iyo nabad iyo diin iyo dowladnimo inaanay meel isla gelin. Marka waa in iyaga baxaan, iyagaa sahlana. Waa mahadsantihin.